qaranka gobolka Togdheero ay weheelinayaan agaasimaha waaxda duulimaadyada iyo maamulaha madaarka Burco ayaa tobabar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha madaarada gobollada Togdheero Sool Sanaag. Tobabarkan oo muhiimaddiisu ahayd badqabka rakaabka diyaaradaha waxaa ka hadlay ugu horeynba maamulaha madaarka Burco iyo macalimaddii bixinaysay tobabarka. Maadaama uu furmay erbootadii jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood ay maanta hawlgalay inay shaqaynayaan sida awoodeed, waxaa la gartay in tababar loo furo shaqaalaha si ay hawsha u dardar geliyaan. Taana waxaa ku mahadsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo inoo ogolaaday in erbootadii maanta ay si toosa uga shaqeeyaan. Taana u hirgeliyey maareeyaheena duulista hawada Cumar Sayid. Waxaan kula dardaarmayaana casharkaa la siiyey inay ku dhaqmaan oo waddadiisa mariyaan, sharcigiisana mariyaan, kuna deganaashana ku shaqeeya. Saddexda gobol shaqaalahooda oo muddo ugu socday tobabar, halkan ayaan maanta tobabarka ugu soo xiray. Waxaan xafladan kaga faa'iideysanayaa inaan dadweynaha u sheego in maanta iyo shalay erboorkii Burco iyo kilaas canad iyo kii ceerigaababa ay la mid ahayn shalay toole siduu ahaa, ay maanta joogaan shaqaale tababaran raacaya nidaamka iyo habka caalamiga ay madaarada kale u shaqeeyaan dhammaantoodba. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafoqo iyo agaasimaha waaxda duulimaadyada hay-adda duulista iyo madaarada Soomaaliland ayaa dhankooda kula dardaarmay shaqaalaha inay weeleeyaan casharada tobabarka kuna dabaqaan shaqadooda, iyagoona bogaadiyay dadaalada horumarineed ee uu sameeyey muddadii uu joogay maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Arraale. Ininkaa idin qaadatay sideeda ugu dhaqma procedureska iyo nidaamka idin siisay insha Allah, halka maanta ka laydin siiyo waa bilow ee maaha dhammaad. Insha Allah shahaadooyinkii waa laydin wadaa, trainingku saasoo idin ku bilaabmay. Waxaad noqon doontaan hadday qalab noqoto iyo hadday wax walba noqoto gobollo lagu xisaabtamo oo aviationka u noqdo lafdhabar. Haddii aan safety security jirinna duulimaadiman maayo. Maareeyaha guud ee madaarada Cumar Sayid markii hore maareeyayaashii hore waxay focuska saari jireen oo ay awoodda saari jireen dhismayaasha, halkan duumi halkan dhis, isagu labadiiba isku darsaday. Intii uu yimid wax fara badan buu ka qabtay ribootadii localkan oo dhan isaga soo kordhiyey. Shaqaalaha haday noqoto shaqaalaha ATC-ga iyo AIS-ka iyo medka laba ilaa afarta shaqaalaha imigana qaar baa ku maqan, hadiis baan u dirnay innamadii soo bartay. Halkan way ka shaqeynayaan, ceerigaabo way ka shaqeynayaan, laascaanood way ka shaqeynayaan. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ugu soo xirno shaqaale weynaha saddexda gobol ee Bari, Cerdaabo, Laascaanood, Burco, shaqaalihii erbootada ka shaqeynayay oo runtii si wanaagsan loo tababaray dhanka security-ga iyo dhanka safety-ga intaba lagu tababaray. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa macalimad Nawaal oo runtii si qiimo leh oo hagar la'aana u tababartay shaqaalaha. Marka hore aynu soconayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa maamulaha madaarka Burco oo runtii nin da'yara oo dhalinyara oo aad u firfircoona oo habeen iyo maalin runtii sidii airbotkani u shaqeyn lahaa runtii aad ugu dadaala. Cabdillaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Aerial, Burco.